sallallahu alayhi wa sallam waxaan maaynaa warka maanta dhacay war aad iyo aad ugu cusub Soomaalida dhaqankeedu weeyey sida muuqata waxa weeye waa inqilaab siyaasi ah waa inqilaab lagu soo talagalay weliba waji fool xun oo aad mooday inuu reereysan yahay ka muuqato waa ayaan darro inay labadii oday u waaweynaa isku soo raacaan xil aftuubno waa madaxweynaha iyo guddoomiyaha guursa guddoomiyaha guursa maalintii uu ka yimi ingiriiska ayaa nimay saaxiib yihiinoo annaanu saaxiib nahay ayaan gurigiisa ugu tagnay wuxuu taagnaa heer uu leeyahay waa xaaraan saldhig la bixiya maanta waa ka tan yeelay aqoontaan u leeyahay waan filayay sababa inuu taa yeelo waa aqoontaan u leeyahay salabaan waa dhaqanka lagu yaqaanay boormaa nooga joogna berigii boorma sheekeer baan ku darayahay ayaanu qoladii cala casri odhan jiray baanu ahay waxaanu waa arrimanka baxay iyaynu sharaxayna meesha geynayna salabaan markaa wuu yaro hunguraynayay structure si waxbaa laydhi soo sameeyay shirka waxa ku biiranaysaan structure iyo waxbaan soo samayn salabaan baanu shirka geeyo tag oo shirka ka sheeg salabaan intuu iska dhaafay tii duduubay ayuun boqoliyo odayaal iyaga meesha joogay waxay yidhahdeen raacay salabaanu maxaa dhacay baanu idhi hal halku dhegu noqday ayuu yidhi wuxuu yidhi may structure baa toli noqonaya maantana waxa weeye yaa ma distoor baa toli noqonaya weeye waxaan leeyahay waa ayaan darro waa ayaan darro ka soo celiya waa ka soo celin kartaan maanta odayaashii baa tihiin ka soo celiya waxaanse leeyahay war weynu ognahay oo ummaddani qoorqabad kuma cabi doonto qoorqabadna kuma dhici doonto sida la maagan yahayna walle inaan dhici doonin walle inaan dhici doonin ummadda waa ogeydeen halkay u martay maantana waxa ku keedaan oo ku wadaan inu mar dambe isqabsanno ka soo celiya weli waan idinka codsanayna inaad ka soo celisaan waa ka soo celin kartaan haddaadse ku adkaysataan waxaa ka dhifta baa leedi dadka waxaan leeyahay weliba dhallinyarta waxaan leeyahay waa mustaqbalkiinnii waxaanu isugu baaqi doonaa inaan arrintaba halka ku joogsan mayso waanu sarki doonaa dadku waa inuu isu yimaadaa tashadaa shir booyn la isugu yimaadaa hadday moodiyeen qolada ina fadal iyo ciidankiisan inay idgu hanjabi doonaan askarta qayi ciidanka ay wataan fadalow waad ka maqnaysanay kii maxamed siyaad barre ka xoog weynaa mid walba maxamed siyaad barre waxaa la isku dirina waxay ahayd xeerka dalku dhiqi maayo iyo xeerka dalkaan wada yeelanaya iyo wada yeelan ma ahayd maantana waxa weeyaan wada yeelan baynu walle hadaa laga noqon dara sida laga dhexsido si hor loo ganaxay in laga yaacay walle in laga yaacay haddii laga noqon waayo waaraan ku soo celino tolimadii waaraan ku soo celino wada tashigii waaraan ku soo celino walaaltinimadii waa roo iyo hoo baynu isodhan jirnay tii way soo dhaaftay laaluush bay martay laaluushkii way soo dhaaftay maanta xabad bay maraysaa ma jeclin inay dhacdo xabaday laakiin taad guddoomisay salaabaanoo maanta waa xabad markii kugu horeysay maaha waa markii afraad bay noqonaysaa horumarinaya dowladdii cabdiraxmaan tuur wasiirka daakhiligaad ahayd adigu qoray garabka gashaday riyaale cigaal wasiirkiisi maaliyaddaad ahayd adigu qoray garabka gashaday riyaale guddoomiyihiisi guurtaad ahayd oo uu ku dhisay adiga adoo aynigaas ah maanta inay taa guddoomisa may ahayn alaala inaanay ahayn alaala inaanay ahayn alaylaha inaanay ahayn salbaano waxaan ku odhan lahaa inaad mar dambe ka soo celiso halkaa oo talada dalka xeerkii ku soo celiso oo dastuurkii ku soo celiso ood baarlamaankii oo madax bannaan shaqaadu kubaliyad halkaa ka fadhiisato oo markay soo gooyaan xeerka baarlamaanku haddii loba hadal ku soo mariyo oo guriti ku raado laakiin fadhigaasi ma aha salabaano ka soo celiya oday baa tahay guurtidii baa tahay halkii loo eeran lahaa baa tahay kadaa baanu kulanayn maanta haddaadse ka dayn weydo khaatumo xumaanta taa ku darto waxaad ka dheeftay leedahay nabadgelyo